aad iyo aad ba dawladdu ugu xishootay gobolka Sool bulshada ku nool wuxuu tirantay u maqashay wixii haddii ka dambeeya marka bulshada reer Lascaanood waxaan ku codsanaynaa si hagar la'aana oo islaamnimo ku jirto oo dhalasho ku jirto inaan nolol shaqeeyaan oo gacan nooga siiyaan nabadgelyada iyo amnigaba annana waxaan ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aana oo dar Ilaahay oo islaamnimo inaan nolol shaqeyno waajibkayaga qaranna u gudano qolyaha bilaaliisanka ama gaayidka bilaa cashuurta wata iyaga waxaan uga digayaan inay gaayidkooda cashuurtaan intaas oo jeer ayaa dawladdu cashuur dhaaf u sameysay loo habeeyay waad ogtiin inta jeer cashuur dhaaf gobolka la keenay aad iyo aad ba dawladdu ugu xishootay gobolka Sool bulshada ku nool wuxuu tirantay u maqashay hadda jeer gaariba ama la xidhaya ama la qabanaya dilaalan bara ciidanka nabadgelyada wadooyinka ka qabanaya wadooyinka taliyaha qaybta markii la isku soo qaadaya waxaan u sheegayaa in walow gaarigaaga inaad cashuuratid ninkii aan gaarigiisa cashuuran ee buluus ku qabto hay'adaha ku shaqada leh loo horgeynaya customka la geelaya waa la cashuuraya inowna anaga hadhowdii aan lagu soo taambaabin nin walowba waxa weeyaan waxaa la doonayaa inaad gaadiidkiina cashuurataan hubka sharci darradaasi tah wixii dhibaato inagu hayo dhammaantood Ilaahay inaga haye waxaanu leenahay dadweynaha reer Lascaanood buluusku waa saaxiibkiin waa walaalkiin waa ka habeen iyo maalin baydii gurmanaya ilmaha reyaal wixii aad diidaan ama wixii aad dareentaan ciidanka buluuska habeen iyo maalinba lamaradooda iraad dhammaan iyo saldhigyadu way dii furayeen iyo telefoonaduba xoog nala wadaaga annana waxaan ballan qaadanaa sidaa inaan tilaabo uga qaado Samir Saciid Bilaa Gobolnimo TV Lascaanood.